ارجع والله. وفتيجي بلانا اي وهو قامين اي مدحونا غران كان صومالي لان مدن احمد محمد محمود سيراني اي مدوين كيو قدن بي اي صودال كا حقوق الانقوشاد احالد ابارها كومر اي قبلد باريغ صومالي لان انتو دا بدن ايا قلي مالنتي سيديادا تاسو جدد سفر كا مدحونا صومال لان اي سالكا كوهاي سو قرمت كا عاوين تا تاكولين تا كوركيني دا حالد نبتا اي ابار تا اي سيدي اي حكومة دا صومالي لان اي وهو قاميا كي اي مدحونا احمد محمد محمود سيرانيو اي دور مغضا اوغا قادر لحايدي سامطا بحنتا برشادا كردوان اي صومالان اي اباروهو اي وحيا ليان وحانا مدحونا جمهورية دا صومالان انتي وصودال كيسا اوكو قدا چري وحوغو ريسان اي دادكا اباروه سيدا اي وحيا ليان مدان اي احمد محمد سيرانيو مدحونا صومالان اي وفتيقا او هوركا عيي او لبادي هبين اي قدن بي اي او ايدي مغالا مدحتا قبل كسراغ عريق ابو اي اساكا ارور نمدي كسوكي عتمي waxaan madaxweynuhu soo kormeeray intii uu jidka ku soo jiray dhismaha wadada ballaaran ee isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaaga loogu magac daray Siraayn Road taasoo ay gacanta ku hayso wasaaradda uu hoggaamiya ka yahay mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexan waxaana uu jidkaasi maraya haatan meel aad u fiican oo rajo fiican gelisay bulshada ay wadadaas u mareenka u tahay oo ugu horeeyaan bulshada reer Sanaag oo muddo dheer naawilay sidii wadadaasi ay maroon indhahooda ugu arki lahaa yaan iyadoo dhamaada kumanaan kamid ah shacabka ku dhaqan degmada taariikhiga ee Garadag ayaa madaxweynaha Soomaaliland iyo waftigiisa iyagana ku qabilay soo dhaweyn aan u deeran oo aanay u kala harin taasoo soo dhaweyntoodu ay ka muuqatay taageerada muggal ee ay u hayaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraay iyo xukuumadda uu hoggaamiyo munaasabad kooban oo lagu qabtay geedka caanka ee degmada Garadag ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftigiisa ay kala qayb galeen dadweynaha ku dhaqan degmadaasi waxana ugu horeeyba munaasabadaasi oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay ka hadlay mayrka degmada iyo uqaal ka tirsan degmadaasi kuwaasoo madaxweynaha Soomaaliland iyo waftigiisa ku soo dhaweeyay waxaana mid u sharaxay waxqabadka uu ka hirgeliyay degmada Garadag wasiirada wasaaradaha maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan iyo howlaha guud-guuriyeynta iyo gaadiidka Soomaaliland mudane Cali Xasan Maxamed oo halkaas ka hadlay ayaa iyaguna waxa ay sharaxeen ujeedada safarka madaxweynaha Soomaaliland. Waxaan ugu soconay si aad la socotaan imika bishan oo dhan abaaraha ka dhacay gobollada bariga oo markii horena galbeedka ku horeeyay imikana bariga aad ugu habsaday ayuu madaxweynaha iyo waftiga uu hoggaaminayaa ay indhoindhooniyeen meelaha ay wax ka qaban karaan iyo dadka dhibaatada soo gaadhay inay la qaybsadaan dhibaatooyinka haysta. Runtii dhul badan baan soo marnay oo abaar aad u adag ay ka jirto, wixii laga qaban karayay waa laga qabtay. Waxaan u malaynayaa raashinkii iyo howlihii la waday intaa kolley way soo gaadheen Garadag waftiga intii abaaraha taakulaynta abaaraha u socotay waydi soo marayaana waxay nagaga hadheen ceer gaabo inta iyadan soo raadeyn madaxweynaha. waxaanu runtii doonaynay inaanu sii eegno meel walba baahiday leedahay. waxa weeyaan markii abaartii hore galbeed ku dhacday madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey in biyo la qodo oo riigad badan la qodo. iminka riigagii bariga laga qoday in badan sanad ama dhowr bilood ayay socdaan. wuxuu iminka madaxweynuhu amar ku bixiyey in meel sarfeyn rasmiya la sameeyo oo loogyahay biyaha wintay jiraan oo riiga qodayaa mid la awooda inuu biyaha soo saari karo la eego oo meesha marka baahideeda la arko riiga loo soo diro. maaha riig meel uun laga soo kaxaysanayo oo sanad dul fadhiyaya oo qandaraas uun layskaga bixinayo. waxa weeyaan ummadda in biyo rasmiya loo helo oo biyo anfaca loo helo oo aynan ka fakarin qofka qandaraaska helaya iyo biyaha ayaa uu ka faa'iidaysanayn riiga qodaya maxaa laga faa'iidaysanayaa ee aynu ka fakarno biyahaasu ma yihiin meel biyo laga helayo biyo ummadda anfici kara. taasaana marka macluumaadka la ururiyo dib loo fadhiisanayaa la qorsheynayaa sidii wax loo qaban lahaa sidii loo diyaar garoon lahaa. waxaana kolleyba muhiim ah dadka muwaadiniinta ah reer Soomaaliland in loo abaabulo inay iskaalmeeyaan oo isku taraan. dad badan baa dibadda inaga jira, dad badan baa wax haysta, dad badan baa dhaqaale haysta. marka in qoysasku iska faalo qaataan
oo sababulan oo cid walba cid kale u tarto oo nafta la isku horo oo wax ilaahay la qaybsado taasna waa hadii aad muhiimta waxa dawladda saaran in dadka loo abaabulo sidii wax la soo tari lahaa dawladdu ay hormuud ka noqoto naf iyo maalba ay u noqoto maanta haddii aan garanayno joogno si aad iyo aad u ballaaran baa madaxweynaha ay waqtigiisa u soo dhaweyseen sidii caadadeedii ahayd weeye aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa waa ku mahadsan tihiin wixii waxtarah iyo wixii qorshahayna kulli waa dee guddidii abaaraha heer qarano waa nala socotaa guddi heer gobolna way jirtaa qorshaha kala dambeeyaba wax lagu qabanaya iminka waxaa hadda diyaara 600 qoys raashinkoodii iyo cuntadoodii waxaa kaloo iyana diyaaro halkan yaalla 500 qoys oo gadar charity ayayna ku doorday iminka diyaar hal lagu wareejin doono waxaa kaloo diyaara biyo kontol booyadood iyo weliba raashin dheeraada iyo biyo dheeraada hoo iyana iman doona biidni illaahi tacaala madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilan oo ugu dambeyntii munaasabadaasi ka hadlay ayaa shacabka reer gar adag uga mahadceliyay sida qiimaha leh ay u soo dhaweeyeen dadweynaha reer gar adag aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida fiican aad noo soo dhaweyseen sida caadadeedin ahayd aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waa idinka mahadcelinayaa anigu waqtigii la socdabaa magacooda ku hadlaya waxaan u soconnaa aan u marayna dalka gobolka u marayna waxa inaan xaaladaha abaaraha ka warhelno oo la socono ilaahay waxaynu ka baryayna abaaraha naga jabiyo ilaahay waxaynu ka baryayna inuu madan khayr qabcirka naga siiyo ilaahay waxaynu ka baryayna inuu caafimaad iyo bashbash iyo barwaqayna siiyo marka annagu waanu dadaalaynaa waxaanu qaban karo waanu qabanaynaa waxaanu dowlada la kaashan karo waanu la kaashanaynaa waxaanu tari karo waanu tarinaa abaarta inaanu la dagaalano iyo inaan wax ka qabanno ilaahay baynu la kaashanaynaa waxaanu qaban karana waa qabanaynaa dadka iyaga iyo ummadda iyo shacbiga sida waajib xilku dhafarayo marka aad iyo aad baad ugu baahsantahay sida fiican noo soo dhaweyseen sidoo kale si dhiiran loogu soo dhaweeyey intii uu ku soo jiray jidka u dhexeeya gobollada Togdheer iyo Sanaaga tuulada ama magaalada Xayira kaasoo madaxweynaha Soomaaliland uu dhagax dhigay mashaariica horumarneed tuulada Xayira kana mid ahaayeen dugsi boarding oo loogu talagalay inay wax ku bartaan ubadka degan tuuladaasi iyo sidoo kale xarun caafimaad oo laga yegleeli doono tuuladaasi madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka hadlay mashaariicdaas uu horgeliyay dadaalka ummadda ay ku jirto inaan annaguna ka qayb galno waxaan dawladu nahay waa wax xilkii mas'uuliyadda nala saaray insha Allahu ta'ala si waafaq aan uga qayb gali doonaa waxaanu ka qaban karnaa waan ku qabanaynaa waxaanu tari karnaa waan tarinaa waxbay naga xumaan maayo insha Allahu ta'ala aan isku kalsoonaano aan wada jirro aan wada shaqeyno aan milka soo wada jeedno waxaana sidoo kale iyaguna ka hadlay wadayaasha iyo sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadaasi waxaana madaxweynaha uga mahadceliyeen sida qiimaha leh ee uga qayb qaadanaya xaaladda abaaraha dalkiisa iyo dadkiisana u horumarinayo wasiirka wasaaradda howlaha guud-guuriyeynta iyo gaadiidka Soomaaliland mudane Cali Xasan Maxamed Cali Marreexan oo halkaasi ka hadlay hadaladiisa waxaa ka mid ahaa waa madaxweynuhu ku soo talagalay inuu soo maro inuu horumarkan iyo mashaariicdan wadaan idin kala qayb qaato waa wixii abaaraha iyo dhibaatada taagan ee dalka la qabtaa iyadana wixii laga qaban karo iyo wixii qorshaha lagu talagalay guddida abaaraha imanaysa iyadaa qorsheynaysa heer gobol heer qaran heer degmo wixii la qorsheeyay kulli way iman doonaan hadii la ka dhigo mashaariicda imika soo qaadeen
اسكول كليك مانتا دين الكدو عايزو دي إلهي سبحانه وتعالى دعاء ذنا أقبله ماشنا مركا أي ديسنتو سيفي عنو ديسنتو هذا أي ديسنتو وحلقة مارميا عروتي اسكا ساقي ديسي أما برعايس كقبان ديسي أما رهي راه قوري لقوري سي لها يامي سيبا لقا لدنانيا إلهي نوح نكبرينا سبحانه وتعالى اسكول كا نورد ما يسترو يعني نكبرينا أو نتشحو كومونيتو دي ساقع ديسانيا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Silaan iyo waftigii uu hoggaaminayay maalmihii dambeeyay socdaalka shaqo ku marayay gobolada bariga Soomaaliland ayaa soo gaaray awa magaalada gobolka Togdheer ee Burco waxaana madaxweynaha Soomaaliland iyo waftigiisa sidiiran ugu soo dhaweeyay duleedka magaalada Burco daraasabka gobolka Togdheer maayirka magaalada Burco iyo masuuliyiinta kala duwan ee gobolka Togdheer salaadiin uqaal u hagaran siyaasiyiin dhalinyaro iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan oo ka qayb qaadanaya soo dhawaynta diiran ee loo sameeyay waftiga uu hoggaaminayay madaxweynaha Soomaaliland kuwaasoo maalmihii u dambeeyay socdaal xugwal noqosho xaaladda abaaraha ah ku maraya gobolada bariga Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland waxaa si diiran oo kale ugu soo dhaweeyay haween aad u tiro badan oo ka qayb qaadanayay soo dhaweynta waftiga madaxweynaha Soomaaliland intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliland iyo waftigiisa waxaa loo soo gelbiyay gudaha qasriga madaxtooyada magaalada Burco madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo lagu yaqaano dareen qaybsi iyo u damqashada dadkiisa kuwa jilicsan leh si uu xog dhammaystiran iyo xaqiiqad dhaba uga helo arrimaha abaaraha saamaynta ay ku yeelatay bulshada Soomaaliland gaar ahaan gobolada bariga Soomaaliland wuxuu madaxweynuhu 19kii Noofeembar isagii wafdi culus oo uu hoggaaminayo uu kasoo kicitinay caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland waftigaasi wasiirro badan baa ku jiray marwada koowaad baa ku jirtay waxaa ku jiray guddoomiyaha xisbiga xisbul xaafiga Muuse Biixi Cabdi madaxweynuhu ujeedada safarkiisa waxay ahayd inuu xaqiiqo dhaba saamaynta abaaruhu ku yeesheen gobolada bariga Soomaaliland bulshada dad iyo duuyaba si uu u helo Axmed Sakidaar Asan iyo Cabdilaahi Cali Suudi telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Burco